madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay mudane muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayle ayaa kulan ballaaran oo mahadnaqa la qaatay guddiga xisbiga kulmiya u qaabilsanaa soo xulista tababarista iyo maamulidda muraaqibiintii ka qayb gashay doorashadii madaxtinimo ee dalka dhowaan ka qabsoontay kulankani oo ka dhacay xarunta ololaha xisbiga kulmiya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa mudane muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga kulmiya mudane maxamed kaahin axmed iyo axmed cabdidheere iyo weliba saraakiil sarsare oo xisbigaasi ka tirsan waxaana halkaasi warbixino kala duwan ka jeediyay xubno ka mid ah guddiga xulista muraaqibiinta ee gobollada kala duwan ee dalka guddiyadii muraaqibiintu waxa ay ku dheeraadeen sidii xilkasnimada lahayd ay iskaga xil saareen hawshii cusayd ee muraaqibnimada iyo sugidda codadka uu xisbigu ka helay guud ahaanba geyiga somalilan waxayna u mahad celiyeen dhallinyaradii hawshaasi sida gaarka ah loogu xil saaray ee ka soo dhalaalay madaxweynaha la doortay mudane muuse biixi cabdi ugu dambeyntii halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in guddiyadan xulista muraaqibiintu hawl culus u qabteen guud ahaanba qaranka somalilan gaar ahaana xisbiga kulmiye waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa hawl kasta oo la qabto haddii aan laysugu soo noqon oo la odhan maxaa fiicnaa maxaa xumaa oo dabeetana inta hawshii la qoro meel la dhigin berita marka loo baahdana halkii laga ambaqaadin waxaynu ku jiraynaa uunma haddaynaa saa yeelin oon la isu iman oo la qorin khalad iyo sax wixii dhacay oon xuluushii lagu darin berita markaynu hawl u baahanno waxaynu noqonnaa dad meel cusub ka bilaaba maalin walba oo gebgeba maanta hawshan iyo tii guddiyada olluhuba waxa inoo abuurmay system ama hanaan lagu howlgeli karo doorasho kasta oo inoo abuurmay taasa aynaynu ilaalino oo aynu dhisno oo aynu korino marka hawsha saa xasaasiga u ah dadka loo diray ee ka soo dhalaalay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayna guddidoodii task forcekii oo iyagu intaa hawsha kusii jiray oo laba oday noo joogeen guddidii shanta ahayd muraaqibintii la xulay kuwii tababaray si ay u soo shaqeeyeen waa wax taariikhda gelaya oo u baahan inaana inaga lumina inaynu buu ka qorno yaan idin dhibin ama ha la yaabina haddii wax la canaanto sideedaba bini aadmigu wuxuu jecel yahay inay wax lusoo dahaadaan isbedelka waa nicibay bini aadmigu marka habka cusub haddii odayaa la qaadan jiray oo rag waaweyn soo jeedi jiray oo loo qori jiray hebel haloo dhigo iminka muhiimadda aynu u baahnay dhallinyarada aqoontale inuu qaadanay waxay ahayd 700 waxaynu u baahnayn dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxday oo waxtaqaana oo it ah muraaqibnimada 700 xataa hadduu muraaqibka u baqayay kuwa kalaa ilaalinaya 900 komishinka cidan odir uu xilku saaran yahay muraaqibka waa markhaati oona wax badan uxulay laakiin halkaynu ka digtoonayn ee muraaqibinta guddiga loo xulay ee loogu howlgalayay waxay ahayd inaynu helno system dalka aan dib loogu murmin doorashada natiijada ka soo baxaysa maxamed ismaaciil salaan bulsha tv magaalada hargeysa